واني سلام اصحابي وحاني هاي سغال فورميشن اسبوعا سيدان هوروني لغو شيء اسبوع والبا واني ابريد قرينا يا وحي فورميشن قصوب حانكوك بلابينا انتقينا ساد امريكا انتقينا ساد امريكا ميشان كوثان وحالان دها كلاما كلاما وحواي شاهد يا انتان اهل هدينيسي نو دنواي اذن كون اهل هدينيسي 4-1-2-3 لابدان MFU waay shaqadan muddo badan ay soo weydiiseen waxa uu dambeyn wala keenay ee sidaan shan uga jeedaan laba MFU waay ee shaqada ku xigto tii hadda aad arkayseen waay waxaan tageyna horyaalka ee Korea tageyna Korea kooxdu hal lahaa Jeonju ala dhaa Watanasuk akise junju ayda maxay waxa way labadan waa MFS u jeedaan laba MFW shaxdan dhaxdan laakiin se MF maahan waxa way waa CMF mise DMF ka dhiga kartaa shaxda labaad taasi ahayd shaxda saddexaad aan u gudbeyna markaan isla Korean joogina Korea Korea Asia update kan wax badan laga keenay laga soo bedelay koox la dhaw Ulsan tiina Ulsan Ulsanta ayda sida waaye Ulsanta watana waa 4-1-4-1-2-3 waaye 4-1-2-3 waaye saa u jeedantan labada CMF waa way kala durugsaniin sida kale shucuunka inta badan waxa waasaana isugu dhawiin labadan laakiin labadan way kala durugsaniin labadana way durugsaniin garabyada jeeda labadan garab aad ba eegan durugsaniin waxa ku xigto waxaan tegaynaa campeonato Brazil oo laabanaynaa tiyaatar campeonato Betson oo laabanaynaa campeonato Betson marka koox la dhaho equi maala equi away soo dhaafay tan ugu sareysa waaye iyada qabke waaye formationka iyadana waxa waaye qabkan waaye labadan MF ma noqonayaan laba CMF qofkii jecel inuu CMF ku dheelo bedelka AMF shaxdana waxa way soo dhawaynaysa TMF da hadii aan ka gudbo shaxda ku xigto waxa way tan markan qaranka waay qaranka Malaysia waay qaranka Malaysia waay markan qaranka Malaysia waa tan ayda sidee waay qaranka Malaysia ayda sidoo kale shaxda hadii dhawaysa tan waxa way sidoo kale ayadana waxa way sideed CMF waa labadan laakiin tan waxay ku duwan tahay shucuun kale waxay kaga duwan tahay booskan RMF iyo LMF way RMF iyo LMF kale yihiin labadaas boos sidaa ay uga jeedaan RMF iyo LMF waa ee laba dhexe CMF iyo hal sigis mise DMF shaxda ku xigta waxa way tagaynaa horyaalka Dutchka Hollandiska Divisie waxa way Volendam Rotterdam qane Volendam watra ayada Volendam tan waxa rajaynaa inay tahay saddex difaac afaraha muddan ku soo ciyaar aniga jecelay jiray bas inuu yaqbalaysi kala ma aqaano laakiin diyaaran waa ina markaa tijaabiyo u jeeda LMF iyo RMF waa dhaxdana jiq waay waxa way ku dhufo ku dhaqaaq waxa way hadii aan kulli saar u soo xaroonayn afartan okay shaxda ku xigto waxa way wanti jabi tolantan saddex difaac waan jeclahay waxa u laabanayna Korea mar kale Korean League markan Seoul BR aan fiirinayna Seoul BR alaabta la iyadana waa waa shaxd dagaalka waaye sida ugu jeedaan saddex waxa waaye CMF mise DMF xitaa ka dhiga kartaa ama CMF ka dhiga kartaa ama DMF saddexdaba ka dhiga kartaa ee laba CF oo kala durugsan waaye alaabtan waxa qofkii rabo inuu dagaal galo waxa uu ku dagaal gali karaa sida ugu jeedaan mise kooxdana saari kartaa maaliyadeeda maaliyad fiican ay leedahay yacni hadoo markii gool dhashatid ina inta imaadid formation change waa dhihi kartaa markaad inaad difaac gashid okay waxaan u gudbeynaa
isla Korea League aan sidaan ay sheegay Korea League li update ku badanyahay isbuucan Korean League u dambeyn waa la tan Gangwon miya Gangwon magacadka waa taasa inta ugu sareysa waay ayada formation qabkee waay ayada RMF ELMF EAMF waay laakiin labada DMF waxa waay hoos ay joogan labada DMF saw jeeda labada CB saaran yihiin aad bay isu saarin hoosta iskaga jiraan ba fiir hoosta iskaga jiraan waa is saaran yihiin afar taas qof yar oo taas inuu tijaabiyo shaxdaada iyo warwalka baan ku leeyahay soo dhawaaw ugu dambeyn shaxda ugu dambeysa rabaa inaan isbuucan tuso waxa waay waxaan tageynaa Sierra BKT away Sierra BKT watan waxa kooxda Palermo waa Palermo Palermo waay watan Palermo ugu dambeyn qaabkee waa Palermo iyada waxa waay labadan CMF iyo Hawaii iyo AMF waay si u jeedaan waxa waay shax iyadana nooc kale ah waay daabtan inay tijaabisan waa 4-2-3-1 marka waa kaas asaab yar wari salaamay shuxuyinkan sida waragtaan tee isbuucan tijaabi doontaa aniga 2-3 baax antijaabi doona salaamay salaam aleykum.